diyaad idin ku soo dhaweynaya fiidiyow kale oo isaguna ku saabsan luqadda Norwegian-ka. Fiidiyowgan maanta halkan ku soo qaadanayno wuxuu ku saabsan yahay hal hays la yidhaahdo din yok. Hal hayskana badanaa waxaa loo isticmaalaayo kale qofka wax istaba mariya ama wax khiyaameeya oo kale, khiyaamadaasoo xariifnimo ku jirto. Tusaale ahaan oo kale, hadda haddii aad hawl qabanaysa ama meel aad dad kala shaqaynayso oo hawl laydiin wada diro, waxay jecel yihiin dadka qaar in hawsha ay ka dhuguntaanoo ay dadka kale inta kale ay ku shaqeeyaan oo kale. Qofkaasoo kale ayaad ku odhan kartaa din yok. Kelmadda yok oo kale waxaa laga keenay shimbirtan sawirka ka muuqata, shimbirtaasoo xariifada ukunteeda oo kale aan iyadu korin, kadib markay ukunteeda intay soo qaado ay buulasha shimbiraha kale ay ku riddo oo kale, si shimbiraha kale oo kale ay ugu fadhiistaan, ay raashinka ugu soo qaadaan, ay wax kastaba u sameeyaan oo kale. Waxaa dhacda oo kale, yok markay ukunteeda ay buulasha kale ku riddo oo kale, ukunta waxay laba usbuuc keliya ayay ku qaraxdaa. Kadibna waxaa dhacda ukuntii shimbiraha kale iyagoo aan weli qarxin inay yok ilmaheedi uu qarxo, kadibna raashinkii shimbirtu keentay oo dhan ay cunto yokti. Inta shimbirtii ay ku maqan tahay raashinka ugu maqan tahayna ay ukuntii kale ay buulka kasii tuurto oo kale, si keligeed ay meesha ugu hadho raashinka oo dhanna ay u hesho oo kale. Fiidiyowgan sida aan kuugu sharaxayo oo kale oo muuqaala waxaad ka arki kartaa oo kale linkigan xagga hoose kaga tegaya NRK ayaad ku dhufan kartaa si aad u aragto oo kale macnaha shimbirtu iyadoo waxa samaynaysa oo kale. Macnaha waa fiidiyow aad iyo aad u xiisa badan oo kale oo waxyaabahan kuu sharaxayno oo kale kuu sahlaya in aad si wacan aad u sii fahanto, indhahaagana aad ku aragto oo kale. Halhayska kalena waxaan ka soo qaaday wargeyska la yiraahdo Vega, kuwaas oo macnaha qeyb sportiga ku saabsan kusoo qaatay hal hayskan oo kale. Waxaa jirtay oo kale ciyaar ay ka dhex dhacaysa kooda kooxda Juventus iyo kooxda Real Madrid, kadibna nin Kalini la yidhaaho ayaa rigoore sameynaya oo kale, kadibna mid ka mid ah nimanka ka shaqeeya wargeyska Vega TV ayaa qaylinaya oo kale oo kuna sheegaya Kalini inuu yok yahay oo kale. Maana sidaas ayaa loogu isticmaalaya. Labadii tusaaleba sidaas ayaan kusoo gebagabaynayaa oo kale. Waxaan rajaynayaa in aad fahantay sida loo isticmaalo yok waa shimbir, laakiin hadda diin yok lagugu yidhaaho waxaa laga wadaa oo kale in aad xariif tahay oo kale, filinkii aad wadayna macnaha lagugu fahmay ama lagugu gartay. Fiidiyowgiina intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaan rajaynayaa inaad fahantay fiidiyowgan oo kale, sidaan kuu sheegay oo kale ha iloobin fiidiyowga kale inaad eegto si aad shimbirtan aad u aragto, haddana hadduu meel kale kaaga soo baxo ay kuu fududaanayso. Intaan fiidiyow kale isku arkayno waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Macasalaama.